warka mas'uuliyiinta iyo macallimiinta ay ku leeyihiin si fiican u dhageyso. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa seminar u furay ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ciidamada faray inay bartaan sharciyada maamulka maaraynta xabsiyada kuna dadaalaan dhowrista xuquuqul insaanka, isagoona saraakiisha ciidamada tababaraysa ugu baaqay in ay ciidamada si dhab ah ay wax u baraan. Waxaan leenahay marka ciidanka sababarka loo furayo waa daawadaadii wax lagu baraayo, waa wax shaqada adiga aad leedahay oo askarinimada aad soo qoratay quseeyo si dhaga fudud, ismaqal leh, kala dambayn leh, feejignaan dheeri a leh, uga faa'iidayso, qaado oo waxbaro. Warka mas'uuliyiinta iyo macallimiinta ay ku leeyihiinna si fiican u dhegayso. Geli niyadaada iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada intaba geliyo ku dub. Waxa ayagaa lagu barayo waa wax adiga berita aad ku badbaadaysid, ciddii aad haysidna aad ku badbaadinaysid, ummadda Soomaaliyeedna qaybta aad kaga aadanta shaqada aad ugu badbaadinaysid ood faran tahay waayna. Taas nin walbow niyadaada geli. Macallimiinta waxaan leenahay iyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarreeyaasha iyo saraakiisha sare intaba, waxaan leenahay ciidankan si dhab ah inaad wax u bartaan buugaagtoodii iyo qalmaantooda farta laga saari. Ninkii wax qori yaqaan ha qorto, kan aan wax qori aqoonna waa lagu bari ha la baro, inuu wax qoro ha la baro. Ninowna waddankan nin kaale ma jiro. Ciidan adigaa iskale inta lahaad ka mid tahay Soomaali baa leh. Soomaaliyey, Soomaalida na hor fadhido. Waxaan u sheegaynaa ciidanka asluubtay inaad Soomaalinimada ku dadaashaan. Maxamuud Daacad, Radio ITV City, Muqdisho.